waxaa soo baxnay macalinka inta ku rafanaayo iyo wiilka loo dhaawac gurigaas galay ee nina meesha joogay jir waligiis aan ku arki jirnay ah wuxuu dhahaa la saak salaad wax markii tukaday ee ii sheeg fiidiyo waa laga duubay fiidiyogii dadka iga duubay waajibkooda waxaa waa in la dilo halkay wax ka dhaceen waa xaafada weedo deegaanka Garisbaaley ee duuleedka Muqdisho nin la sheegay inuu ahaa tabliiq magaciisana lagu sheegay Mukhtar ayaa saaki aroortii waxa halkan uu ku dilay macalin lagu magacaabayay Ibrahim Cusmaan kaasi oo ahaa imaamka masjidka iga dambeeya isaga oo dhaawacay wiil yar oo lagu magacaabayay Cali Nuur kaasi oo la tilmaamay isna inuu ahaa waadinka masaajidka macalin Ibrahim ayaa sidoo kale waxa la tilmaamay inuu ahaa macalin dugsi Qur'aan ninka wax dilaya ayaa ku doodayay sida la sheegay in muqaal laga duubay haddaba sidii wax u dhaceen waxaynu ka wareysanay haweenay ka mid ah dadka deegaanka oo ku soo baxday dhacdadan magacaygu waxa waa Suud Abshir Ciise meeshaan aan deganahay gurigan macalinka la dilay macalinkeena dugsiga waaye sidee sanaa meeshaan deganeen asagana macalinkeenu ahaa isaga waxaa soo baxnay macalinka inta ku rafanaayo iyo wiilka loo dhaawac gurigaas galay nina meesha joogay jir waligiis aan ku arki jirnay ah wuxuu dhahaa la saak salaad wax markii tukaday ii sheeg fiidiyo waa laga duubay fiidiyogii dadka iga duubay waajibkooda waxaa waa in la dilo macalinkii asaga iyo wiilka kale dhaawacay bisaa joogay marka ma ku soo dhaay bis uu baxay marka la kala tagay oo salaada laga baxay baangadu la imaaday wiilka yarka soo rabo inuu dilo macalinka wuxuu dhahaa ilaah dartiis quraan macalinka meesha ku aqrisanay ilaah dartiis wiilka macalinka iska daa dilni wiil yar waaye oo dhah markaas asuu ku soo laabtay macalinku baangadu inta ugu dhuftay uu baxay wiilkii hadan bursada baangad kale asna ku dhuftay wuu ku soo laabtay macalinku soo ceyrsada soo dhaayo ha idil maxay ugu dilay maxaa ka sameeyay oo sifaca u sii dhameystir banaanku ku soo baxay banaanku ku sii dhameystir adigu ma arkaysi marku dhameystiray maya ana soo rafanaa soo baxan waxa arkay wadaad dariskeena ah oo bursaday asoo bursada xataa wadaadkaas u jeeday aan nin kale u maleeyna uu gambisanaa markaas u baxay waxa arkay ambaarka bacdi macalinka wiilka wadaadka bursanaa wuxuu dhahay macal Ibrahim waa qofka meesha diyaalo wadaadka marka noo sheegay anaga intaas laak anay qeyladi iyo dagaalkii marka dambe oo jiinkada aa ku soo baxnay macalinkii marka dambe u dhameystiray ana waxaa ku soo baxay macalinka inta nafta u dambeysa asoo ku jiro oo qarac dhahay jiinkada qeylada maqleyna macnaha idaa maxaa ii dilay soo dhahay waa maqleyna intaas soo bixinaba waa bursadaal oo carre mayo tabliiqo ahaa yaa allah meeshuu degnaa dhowr saddex mar oo hore xataa wiil yariis ah waaye wiilka oo muadim u ahaa uu dhowr mar uu xataa mindiyo ku bursaday waa laga celiyey dhowr mar hore wiilka kaa bursado uu rabo xataa inuu wax ku dhufto macalinka kale dhexgeli jiray macalinka meesha ku haya ku dhaqaaleynaya asa naftirkiisa aan furkiisa saxuurtiis asaa u keeni jiray lacagaa lagu aruurinaya allah xataa masaajidka ninka wax dilaya haa macalinka dhaqaaleynaya meesha ku haya ugu dambeena macalinka asuu dilayle masaajidku degnaa boorsadiisa oo ku jirto ishaaq joogar iyo dharkiisa xataa saak intaa la wadoodo meeshuu degnaa marka muqaal laga duubo sheegay muxuu ahaa ma asaa dhahaa macaan Ibrahim wiilka bisa wuxuu ku dhahay fiidiyo waa la iga duubay anoo qaaban facebook la dhigay dadka fiidiyogs iga duubayna waajibkooda in la dilo waaye asalee keensada mina ma aqaan macaan Ibrahim fiidiyo ma maleeyna inuu ka duubay ninkaas adeerka Cali Nuur oo ah wiilka la dhaawacay ayaa isagu waxa uu ka hadlayaa dhaawaca soo gaaray wiilka uu adeerka uu yahay waa imaamkii masaajidkan marka dhacdadaas aan ku soo baxnay wiilka isbitaalkan ku soo booqnay wiilka laba farood horta waa go'on tahay way maqan tahay seefta la tagtay qoortana waa bariyey intaas waa go'day xididi badana go'ay marka waa la tolay hadda waa lala tacaalay alxamdulilah sidoo kale mid ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa uu ka hadlayaa waxa uu ka yaqiinay macalin Ibrahim nin xaafadan ku weyn fadaan oo dhan dugsiga asaga u ahaayo ahaay nin qaali ahoo taqi ahoo ahaay allaha u naxariista saaki unbaan maqalnay macalinkii waa la dilay ninka dilina waa un bar arki jirno asna macalin Mukhtaara la yidhaaha la lahaa nin uu tabliiq ahoo marmar meesha imaado ahaay dhacdadaas sidaas aan maqalnay annaga ma aana joogin laakiin warka sidaasuu nagu soo gaaray markii meydkan u nimid idoo la dhoban yahaa nimid intaasaa idinka horreysaana la yidhi ninka dilka geystay ayaa la sheegay inuu ka baxsaday goobta ciidamada ammaanka ayaa goobta soo gaaray kuwaasi oo baaritaano ku haya dilka halkan ka dhacay dhacdadan oo ka dhacday xaafadda Weedow ee deegaanka Garisbaaley ee duuleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa argagax ku abuurtay dadka ku nool halkan Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho.